ودفعدي ugu horeysay ee ka tirsan ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ee ka soo baxa saldhigga militariga ugu weyn dalka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaana arrintan ay qayb ka tahay himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku aadan in dalkan uu helo ciidan difaaca bad bari iyo hawo intaba sida arkaysaan ciidamadan waxa ay wataan hub casri ah iyo gaadiid kuwaas oo ay isticmaalaan ciidanka Turkiga waxaana ay muujinaysaa arrintan xiriirka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Turkiga inuu yahay mid aan sahlanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu helinayeen safiirka dawladda Turkiga ee Soomaaliya wasiiru dawlaha gaashaandhigga taliyaha xoogga dalka guddiga difaaca baarlamaanka iyo saraakiil isugu jirta Soomaali iyo Turki ayaa goobtan u yimid si ay goobjoog u ahaadaan xiritaanka tababarka dufcadan waxaana ay goobta ku soo bandhigeen ciidankan cusub ee soo dhameysay tababarka gaadda ka ciyaar iyadoo madaxweynaha dalku uu salaan sharaf ka qaatay taliyaha dufcadan dhamme cali maxamed xasan iyo qaybsamaha tababarkan dugsiga Zeng Olisaber ayaa labaduba isaga marakacay in ciidankan ay yihiin kuwa lagu aamini karo waajibka loo igmado taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa uga mahad celiyay dawladda Turkiga iyo kaalinteeda dibudhiska ciidanka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ilaahay inaan u mahad celiyo marka labaad dawladda Turkiga oo walaalahanay oo iyagu noo muujiyay inay yihiin walaal saaxiib nagu dhow oo ka naxaya dhibaatada haysato waxaan aaminsanahay inaan isku halayn karno qaabka hadda ay u muuqdaan oo ay noola shaqaynayaan waan isugu dhownahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa abaalka Turkiga u galay Soomaaliya ku tilmaamay mid taariikhi ah waxaana uu ciidamadan dhameysay tababarka kula dardaarmay inuu shacabka ka sugayo difaac iyo habdhaqan fiican waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiina dadkiina iyo diintiina oo kulligeen wax alla wixii mas'uul ah aan dhaar u marnay taasoo ay tahay inaad naftiina iyo dhiiggiina u daadisaan waajibaadkiina waxa weeye inaad muujisaan wadaniyad oo aad dalkiina u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa xuduudihiisa iyo hawadiisaba madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya oo ah dal madax bannaan ay xaq u leedahay inay la saaxiibto cid ay u aragto in ay danteeda ka shaqaynayso muddo badan baa madax waxana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa Soomaali lama haysto Soomaali waa dad xora waa dal xora Soomaaliya waxay diyaar u tahay wadan walba oo caalamka ah inay la jaan qaado oo ay la saaxiibto oo aan naloo tilmaamin wadankan la saaxiibi lahayn iyo wadankan la culoobi lahayn taasna ana ugu horeeya oo leh Soomaaliya waa xor dadkeenu waa xor dalkan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliya ka shaqeynaya wadan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la sameysano dhismaha ciidanka Soomaaliya waxa uu bogoga hore uga xardhan yahay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyaddan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dhismaha ciidan hanta Soomaaliya oo nabadda iyo kala dambeynta u saldhiga Ali Baasha Cabdullaahi warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho